iyadoo amaro laga soo saaray gaadiidka ay ku xiran yihiin muraayadaha madow ee beensalka loo yaqaano ayaa dhammaan gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka waa maamulka Jubbaland. Waxaa la duldhigay amaro ku aadan ilaalinta amniga wadooyinka maamulkaasi gaar ahaan Kismaayo. Taliska ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ee Jubbaland ayaa amar adag ka soo saaray gawaarida aan lahayn taargada, isla markaana ay ku xiran yihiin muraayadaha madow. Waxaana uu sheegay in ammaanka magaalada ay lid ku yihiin sida uu hadalka u dhigay. Waxaa jira operation, haddii Alla idmo, ay bilaabi doonaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo bilaabmi doona beri haddii Alla idmo 8 subaxnimo. Operationkaas waa operation weyn, waana digniin. Hadda digniinaha baan u bixinaynaa, inkastoo digniintan aanu bixinay 100 goor hore, waana ahayn markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad, laakiin tan waa kama dambeys. Laga bilaabo saacaddan maanta aan la hadlayo waqtigan hadda, berrito haddii Alla idmo subaxii baabuur dambe oo Kismaayo dhex mari doona isagoon taargo, tirsbitaale iyo laysan lahayn waan qabanaynaa. Baabuurtaas aan taargada ku xidhan, especially baabuurka taarga la'aan, waa taargetkayga. Baabuurkii aan taarga lahayn waan soo qabanaynaa, waa la xareynayaa, waana la ganaaxayaa. Weliba waa $100 oo ganaax, $100 oo fine weyaan. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad, maaha markii afraad, aanu TV-ga iyo raadiyaha ka soo. In that case waa la isdhaga tiray. Haddii la isdhaga tiray oo ciidanka nabadgelyada wadooyinka aan lala shaqeynaynin oo amaamiirta aanu soo bixino aan la wari aan la qaadanaynin oon loo qaadanaynin serious, baa tomorrow insha allah baabuur magaalada maraya ma jiro oo aan taarga lahayn, tirsmitaalana lahayn, laysna lahayn. Waxaa kaloo dheer gawaarida tin ama utaqaanaan maxaa tintiga ama muraayada perso utaqaana maan umalayn muraayada hamdow dhowrtaas tintiga magaalada ma socon karaan, day ma socon karaan, naayad ma socon karaan. Waan qabanaynaa ayana waan xareynaa waana ka jijeexin. Intaan kaa jijeexin iska jijeexdo. Haddii Alla idmo aanan beri subaxii 8 o'clock in the morning, insha allah markaan soo tooso gaari tina ma soconay magaalada. Muraayad beersal oo madow maamulkayga meesha ka shaqeeya kama soconay. Digniinta horaan u bixinay haddana. Maahir Cabdi Isxaaq, raadiyaha ETV Gisiti, magaalada Jowhar.